وبركاته أصحابتنا كحيران شانل كينادا مانتين سوري وادا مانتين ساو جدا ومغار عصب وان كسو سمييي حافظة وشريكة إسلي كتالة إن أصحابي إن شاء الله وحا إن لو ذا قدونا معلومات حافظة كسابسا كريدي ذا إن قريه ذا انتو قيب سمان إني بيا ليا ذهي إن انتا أنا أقود قلين إن معلومات كاس لمانتين آذي أدبا ينسو دوينيا ولي بقى أصحاب تعصب ماركتا قدال نوغا صبيري سوري وادا إيانا لين هاي kuwe nore hore nole joogay ee markasta commentiga quruxda badan noo bixiya oo ma aragta in muqaal kasto aan soo dhignay like-ta saara dhamaantii idinkana waa inii mahadcelinaya dhamaantii soo wada dhawaada ee wax rajaynaya inaad caafimaad qabtaan insha Allah asxaabaysa u jeedaan ba in muqaalkan waa xaafada shirka dhexdeeda ayaan jooga ee ma sha Allah xaafada shirka markii isli loo eego xaafad ma aragta fool xun maahan een saa u jeedaan waliba waxa ay kaga soo duubay muqaalka in guriyaha gaagaaman leh ama guriyaha filada ah een saa u jeedaan ma sha Allah xafada markii loo eego isliida dhinaceeda kale ama isliida yaani dhexdeeda markii loo eego xafadan waa xafad ka nadiifsan isli ma sha Allah u shirka dhexdeeda saani u egtahay maaragta saxaabti commentiga igu soo qoray saxaabta isli jecel halayna ka arkay deeko halaga dareema muqaalkan maaragta inaad een xaqiisi siisan insha Allah een Soomaalideena ma sha Allah inteena badan waxaan jecelahay xaafada Isli ee sababahan ku jecelahayna wax kasto oo qofku u baahdo ama baahiyuhu qofku qabay ayuu ka helaya een xaafada Isli marka sababahaas ayaa keenay qofku inuu jecelado oo ma aragta uusan meel fog een ma aragtan wax kasta saxaabey nimaca kasta Soomaalidu waxay dhahdaa bilaa aadan nimaca kasta nusqaanteeda leedahay hadda xafad fog degtiina marka aad yani soo tageysaa waxa dareemaysaa inaad ma aragta safar u socotid oo kale anigoo kale hadda Nasir Garden xaqiiqada hadda ina kaga hadlo alxamdulillaah Nasir Garden waa ku caafimaad qabnaa wa maasha Allah space fiican ba haysanaa nabad baan ku qabnaa dhibaato kuma qabno adeegii wax kasta waa ka helaynaa laakiin isli qofku marna kama maarmo bishii ugu yaraan laba jeer qofku waa inuu tagaa kama maarmo marna kama maarmo marka maalintaas aadaysid waxa dareemaysaa meel fog tuulo kale inaad u socotid baad dareemaysaa yani tuulo safar u tahay kale een dadkeena kale oo isli degana iyaguna dhibaatooyin badan bay qabaan marka yani iyagu magashi een maaragta magaalada u dhow yihiin oo wax kasta oo qofki dhar doonayo haduu lacag doonayo yani wax kasta isha kaabigeeda yihiin haddana iyaga baahiya kale ay qabaan isli anaga alxamdulillaah wadankan saan u imid waxaan u maleynayaa korontadu laba jeer wax yani noocaas amar ayay korontadu naga tagtay markiina 30 daqiiqo oo qura ayay naga maqnayd isli korontadu maalmay ka maqnaataa een biyaha hadda xaafada oo shirka biyaheedo kale insha Allah kirada way ina sheeg doona biyaha aad iyo aad iyo aad bay ugu dhiban yihiin guriyaha dabaqyada oo dheedheer hadda xaafada isli waxaa ka socda guri kasto dabaqa marka la dhisayo ceel uu isagu iska leeyahay ayaa loo dhisaa laakiin hadda aragtan guriyo gaagaaban ama guri yar oo meel ku yaala waa biyo la'aan xaafada Isli dhibaatooyinka dadku ay ku neceb yihiin ama ma aragtay ay uga guuraan waxaa ka mid ah biyo la'aan xaafadan hadda shirka waliba u shirka gaagaabtana hadda muqaalka asxaabey in kaga soo sameeyay een dadka degan een maama degan galabta aan wareystay kirada iyo waxyaalaha aan ka wareysanayay waxay ugu tiri dhibaatada ugu badan qaaliga kirada qofku wuu basaga dul qaadan lahayd laakiin dhibaatada ugu badan aan ku qabo xafadaan waxa weeye ay ugu tirmaamo een biyaha bishii 4 jeer baan biyaha shubay tir halka mar aan shubana 5000 waa $100 oo lacag ayaan ku shubaa waa kala bar anaga Nasir Garden inta guriga ku deganahay bay yani bishii biyo ku shubtaan anaga halka ay noogu yimaadaan waxa $25 aan dhameyn ay bishii dhan aan isticmaalo ayse hal maalin anaga maqanaan marka dadka degan dabaqyada ma sheegin laakiin dadka guriyahan gaagaaban degan aad ayay biyaha ugu dhiban yihiin een ama qofku booyad bu shubanaya een ama waxa u soo dhacaya wax gaanjow la dhaho oo biyaha dawladda oo 3 bari socdo oo waliba 3 bari nadee si wanaagsan aan u socono aad iyo aad u yar hadda saa u jeedan booyada halka marisa biyaha sidaa biyahaas booyadaas laga shubtaa biyaha marka reerkii badan oo kale waxa laga yaabaa ugu yaraan 5 jeer 6 jeer inuu bishii biyo shubto halka marna laga qaado $100 oo lacaga so wa yani aad ba u dhibban tahay wallahi qofki stress kale ku abuureysa guriba waxa laga degaa biyaha haddu guriga biyo leeyahay wa ma sha Allah laakiin guri aan biyo lahayn si kasto ku qurux badan yahay ama si kasto kuugu yahay haddii san gurigu uusan biyo lahayn waa dhibaato aad iyo aad u weyn oo xafada ka jirta marka asxaabe insha Allah kirada ayaan ugu li doonaa guriyahan
dabaqyada cusub oo gadaal laga dhisay inkastoo hadda maaragtay aan meeshaan dabaqyo badan ay isku jirin laakiin dhinaca kale dhinacii gurihii gaagaabnaa weeyaan oo isteediyada ahaa guryaha isteediyada 304 qol 78,800 baa la kirinayaa 65,000 aduu meelahaas u dhexeeyaan haddana biyuhuna ay dhibaato ayna sheegay ee dhibaato ay ka jirto biyaha ay dhibaato ku qabaan laakiin guryaha cusub oo dabaqyadaas ayna sheegay biyo way leeyihiin sababtoo ah dabaqas markii la dhisayo ama maaragtaa la habaynayo waxaa loo sameeyaa ceel ceel baa loo qodaa marka dadka badanaa dabaqyada cusub degan qof walba wuxuu ku leeyahay dabaqyadii hore ma sheegin laakiin dabaqyada dambe oo cusub oo gadaal laga dhisay dadku waxay leeyihiin yacni biyo way haystaan sababtoo ah dabaqa ceel baa loo dhisay weliba waa dabaqyadii dambe insha allah saa ula socdaa saxaabey marka dabaqyadaasoo kale badanaa waxay u dhisan yihiin 22 qol 3 qol 3 qol oo kale waxaa la kirinayaa 70,000 $700 wan ilaa waa markasta iga raali noqda waa inaan markasta dollar ahaan ku daro insha allah marka markastoo ayna leeyahayn saa u xasuusnaada 700,000 hadda ayna idhaahdo waa $700 oo waxaa dhiman hadda markii la fiiriyo dollar ahaan markii la eego la sarifo qaarkood waxaa loogu jiraa 78,800 labada qol oo kale waxaa loogu jiraa baa laygu dhahay 50 adigu maaragtaa 50,000 40,000 aduu meelahaas ay u dhexeeyaan haddii wax isdheerdheer yihiin maaragtaa 50 dollar ayay isdheerdheer yihiin marka asxaabey maasha allah xaafada dee waxbarasho ma leedahay la dhihimayo iskuulo ma leedahay waa iska dareemaysaan waa waxay ku taallaa xaafada isliina maasha allah waxbarasho iyo dugsiyaal iyo waxaasoo dhan dadka soomaaliyeed way ogyihiin inay ka dharagsan tahay oo maaragtaa taas wax la isweydiinayo ma ahan oo laleeyahay walaal dugsi ma leedahay ama iskuul ma leedahay maasha allah saa ujeeda xaafadu waa nadiif guryaheedu guryo xun ma ahan maasha allah waa guryo qurux badan xoogaa dhaliishaas biyo la-aantaas ma ahane laakiin sida kale inkastoo dekiradeedu iska qaalisan tahay laakiin waa dareemaysaan dee guryo state ah oo ganjeelkeedu ku xiran yahay oo isli ku dhex yaalla awalbuse qofku marnaba qaali yacni raqiis ka sugeen ama maaragtaa lacag jaban inay tahay sababta saa loogu qaaliyeenayade waxa wey waa guri kuu xiran oo weliba guri dhulka aada dabaqii koraynin aada qofna lala sheergaraynaynin albaabkiisuna kuu xiran yahay magaaladiina kugu yaalla taas way uu qaali u yahay laakiin waxaa fiicnaan lahayd maaragtaa inuu biyo leeyahay gurigu maasha allah saa ujeedaan xaafadu waa nadiif wadooyinkoodo kale hadda waa ujeedaan haddaa isli ina lagu qaban lahaa mar ina tusi lahaa waad yaabi lahayd islisa u eg tahay iyo weliba dadka qaarkood maasha allah isli degan meelaha ay degan yihiin waxaad arkaysaa sar hoos iyo dhulka hoose iyo qeybaha hoose oo dhan ganacsi ka ah korna ka a maaragtaa meel la degan yahay oo dad ku nool yihiin yacni sawaxanka qaylada yacni qof bili aadana oo suuq seexday camal bay ka dhigan tahay laakiin xaafadan way kasoo yara go-antaha islii sida maalintii dhowta muuqaalkii amburhan stedina kaga soo duuboo kale ayay u yara samay u dhowdahay oo kale xaafadan yacni dhinacan markii la aado burhan state baaba la joogaaba maaragta wax saas iskuma jiraan maasha allah xaafada saa ujeedaan waa de waa laami oo maaragtaa ciid ma ahan oo wadooyinkeedu waa wadooyin maasha allah siman oo nadiif ah oo maaragtaa aan qashinkiiyo waxyaalahaas odhan laga aruuriyo ujeeda waa yacni markii loo fiiriyo isliida weyn baan ka hadlayaa yacni aada bay u qurxoonta markii dhinaca loo fiiriyo maasha allah waa xaafad qadiimiya oo marho ushirka mar horey jirtay ushirka gaagaab iyo dadku waxay dhahaan ushirka dheedheer bay kala dhahaan ushirka dheedheer waa yacni dabaqyada qeybta ka dhisan dhinacaas geeskaas oo dhan masoo duubin waqtina uma helin laakiin dabaqyo ayaa ka dhisan hadda waa ujeedaan dabaq halkaa ka muuqdo kale yacni waxa dhan aagaano dhan ushirka ayaa laisku yidhaahdaa laakiin aniga maqsuudkaygu galabta wuxuu ahaa insha allah guryaha gaagaaban qeybta gaagaaban inaan idin soo duuba insha allah insha allah saa ula socdaa saxaabey waxaan rajaynayaa maaragtaa muuqaalka insha allah inaad wuxuunan ka faa'ideen asxaabtii islii jeclayd kusoo dhawaada insha allah muuqaalka xaqiisa siiya insha allah xaafadan asxaabey ushrika albaab laga soo galay leedahay oo maaragtaa ay dhinaca qofku markuu islii ka yimaado albaab u soo gelayo oo maaragtaa askari joogo ama waashimaan miyaa la yiraahdaa wadankan waa maasha allah kolay isliiba isaga dhex taallaa xaafadu laakiin waa yacni waa goob go-an oo la sameeyey oo albaab laga soo gala leh insha allah waata arkiseen albaabka mar han kasoo gelaya waa inu kugu qabtay maasha allah asxaabey dhammaantiin aada iyo aad baa idin salaamayaa waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad ka hesheen insha allah muuqaalo kale oo aada iyo aada u badanna waa inu soo wadaa
إن شاء الله دتك عصوبة نقبيري إن شاء الله ومهد سنتهين مقال كمارك تاليك إن الله يقرأي إن دتك العيا سي أركيا وحلقة يا وإنت سبأجرين إن كوكوش دو مارك تقف دت بدن أور هذين يي أو مارك تا ودن كان أصول صعودة أما حد بدقن أما مارك تا مستقبل كله ربا إنا إمادان إن شاء الله إنا مارك تا وحون كفائدان مارك مقالك إنو شير قرأي لايك تينو سارة إن شاء الله أصحاب تعصوب أو معركة نقصوا بيرينا سبسكرايب بدينا سبسكرايب نو أهين إن شاء الله سبسكرايب كسارة لما أنتين آذي آذ بإني السلام بيا وأني قو سعدية أو إنا لي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.